ஈத்தை தண்ணிதிலே மர்நலமா இல்லாவியோ ஈத்தை தண்ணிதிலே அக்கோயான் உத்தலியோ இண்டர் கரந்தவாயாய் அக்கோயான் உத்தலியோ இண்டர் கரந்தவாயாய் in ilaahay doorto ehelu wa kitabo in ilaahay doorto ehelu wa kitabo admiga utigayo ubadkena ka cayana ku qababiya diintiyo ehelu khayr mawaya in ilaahay doorto ehelu wa kitabo in ilaahay doorto ehelu wa kitabo aniga u digayo ubadkena ka cayana ku ababiya diintiyo ehelu khayr mawaya aba waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo jogta aradadaade allaho tabaqayse ashahaadanaya allah waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo jogta aradadaade allahood ka baqayse ashahaadanaye anna armigaygiyo intaan agabka ku sido anna armigaygiyo intaan agabka ku sido marna ilan mayside haa waliga waliga ogsoono anna armigaygiyo intaan agabka ku sido anna armigaygiyo intaan agabka ku sido marna ilan mayside haa waliga waliga ogsoono aqoonyahaan u taliyo indher garad mawaayay aqoonyahaan u taliyo indher garad mawaayay dadku admi weeye haddu hadalku in galo dadku admi weeye haddu hadalku in galo
وضيال التليو الركب التسليحي ارجل ليس لو وافقوا هو أفجر موايا تدكو أني ويهي حدو هذا الكوين قالو تدكو أني ويهي حدو هذا الكوين قالو odayaal u taliyo arinka ba tasliixiyo ergo la isla waafaqo ku abjara ma waaya Allah waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo jogta aradadaadi allohood ka baqayse ashahaadanaay abaal waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo jogta aradadaadi allohood ka baqayse ashahaadanaay anna armigaygiyo intaan agabka ku sido anna armigaygiyo intaan agabka ku sido marna ilan may side haa waliga waliga ogsoono anna armigaygiyo intaan agabka ku sido anna armigaygiyo intaan agabka ku sido marna ilan may sidee waliga waliga ogsoono